arintii dhacsiiso inkastood waxyaab liyo tustay dhowr astaamood waatay addoonuhu afar iyo shan mooye ka aamuseeno iimaansan waayeen aayadaha qur-aanka dhegaha ka ogteen ula jeedadaadii adyadda caruuraha gardarrada abwaanada ushu kuma damqayno samirkii ayuubaad kaga uursamaydo eedooda waataad u adkaysanaysi amar baa sugayse goortii afdaale odayadii qureysheed erga lagala quusta addin lagu cadgoostiyo abbaan duulayaashii ka isdhoobay diinte ashahaada diidiyo ibliisiyo dhashiiba badar lagu uumaado lagu arax wareemo ajariya jahaadba birta loo afaysto waa beri arooriya uxud layska helayo eebiyo gantaalba lagu wada idlaado indhashoodu duusho goobtii axsaabba axan loogu kariyo utunka maqnaydbaad aarkeeda gudato kabcada ajarankii nafta laguna eerto libta lagu aroosta xaramaynku iido usgagii ka maydho waxa laysku aaminay
دبادير أدايري آوي كو آوي أم بقاتي كادو أدي يا بلال دمي غير الدنيا أدرتي الوحيوت وغانك قرسي أدي يا بلال أولي وقرصوني إلكي يا حبالة آمين طمغشي أدي يا بلال Oh, my dear.